gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha degmada iyo golaha deegaanka, shacabka magaalada Gaalgacyo dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa soo dhoweyntan diiran ee guryo noqoshadii aan ku soo guryo noqonnay Puntland, annagoo safar shaqo ugu maqnayn dowladda galmudug magaalada dhuusamareeb. Waxaan aad ugu faraxsannahay taageeradiinna. Waxaan mar walba iyo meel kastaan u joogna ka shaqayn doonnaa danaha Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland. Waxaa muhiim noo ah annagoo ilaalinayna danta Soomaaliyeed, haddana maslaxadda Puntland marnaba inaan gorgortan aanan ka gelin haddii ilaahaydmo. Mar walba waxaan ku taagnaan doonnaa waxa maslaxadda guud iyo midda gaarkaaba ay ku jirto. Dalka Soomaaliyeed marxalad kala guur ayuu marayaa, marxalad ay u baahan tahay si taxadar leh in loo wajahay maraysaa. Reer Puntland haddaan nahay, waxaa la rabaa inaan midnimadeenna adkayno, Soomaali xalkeeda wax ka raadinno. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo shacabka reer Galmudug oo runtii soo dhoweyn weliba gaar ah na siiyey. Haddaan reer Puntland nahay, waxa ay runtii safarka dhuusamareeb marka laga tago shirkii aan u joognay wuxuu noo lahaa ahmiyad gaar ah. Wuxuu daba socday shirarkii isdaba joog ahaa ee aan madaxda Galmudug la yeelanaynay si aan u horumarino nabadda, wadajirka iyo darisnimada. Maantana waxay safarkeenna dhuusamareeb aan uga nimid ilaa Gaalgacyo waxay astaan u tahay. Safar nabadeed buu ahaa, safar aan runtii ku dhiirigelinaynay nabadda iyo isdhex socodku ayuu ahaa. Waad ogtihiinoo shacabku marmar waa isdhuc socon jiray, laakiin madaxdu sidaan uma socon jirin. Waxaan uga mahadcelinayaa shacabka reer Galmudug sida diirada noo soo dhoweeyeen. Intii aan soo soconay oo dhan ilaa iyo intii aan joognay ahmiyad gaara ayay siiyeen runtii Puntland. Waxaan inii caddaynayaa reer Galmudug inay ka go'an tahay nabadda iyo wada noolaanshaha. Idinkana waxaa la rabaa kaalintiinna inaad ka qaadataan. Haddii Galmudug iyo Puntland ay gacmaha isqabsadaan, waxaan ku rajo weynahay Soomaaliya nabaddeeda inay muddo yar ku soo noqonayso, dowladnimadeennana ay hana qaadi doonto. Waxaan runtii jeclahay inaan halka inaga mahadceliyo dhammaantiin. Waa inila joogi doonnaa haddii ilaahaydmo gobolka, xafladda 1 August halkaan joogi doonnaa haddii ilaahaydmo. Hadalladeenna dib baan u dhigan doonnaa iyo khudbadaha ku aadan waqtiga iyo munaasabadaha. Runtii maanta meel fiican baynu maraynaa. Waxaa loo baahan yahay intaas oo naga sii dhowaano. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.